xudarnaa oo halka ku soo dhaweeyay wafdi hoggaaminaya musharax madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo soo booqday maxaabistii ee jeelka magaalada Gabeel ku jiray anagoo gobolkaana halkaan aan ku soo dhaweeyayna anigu gool xaal u ahayn aad iyo aad baan waftiga ugu soo dhaweeyna soo dhaweyn walaalama halkaan lagu sameeyay waxaan leenahay ku soo dhawaada degmadii gobolkiini musharax madaxweynaha iyo waftiga la socdo balaaranba aad iyo aad baad uga mahadnaqana hawsha ay maadana si fiican bay noogu socotay kulanka kulay maanta intaan mudaarnaa buuqashada aan ku koobnaa maanta waxaan halka ku soo dhaweeynay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waxaan soo booqanay jeelka hablo ku xidhnaa oo 23 dumar oo wallahi waliba dhalinyaro ah oo ay ugu yartahay 17 jir uguna weyn tahay 30 jir waa dad aad u yaryar waa dad jaamacado ka jiray waa dad arday ahaa ayaan soo booqanay insha Allah kulay waa dadka aan maxkamadna la soo marin aan cid alla cid imika sharciyo loo soo marin aanay jirin sidii loo soo waday ayaa jeelka Gabeelay la keenay maxkamad ay soo mareen iyo xitaa rumaan loo goostay midna ma jiro waxay ka mid tahay sharci darrada waddanka ka jirta ma ka mid tahay insha Allah way iska dhamaan doontaa sharciga waa lagu soo noqon doonaa insha Allah musharaxuna wuxuu soo booqday maanta ardayda yaryar ee waliba hablaha 23 kuba hablo yihiin qaar way xanuunsadeen sida imika noo sheegeen qaar baa xanuunsaday waa la daweeyay dadka jeelkana aad bay uga mahadnaqayaan aad bay uga mahadnaqeen si fiican bay ula dhaqmeen markii hore ee la qabtay qaar gacan la gaadhsiiyey baa jirta maanta oo ah maalin khamiis ah waxaanu wafdi uu hoggaaminayo murashaxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi aanu booqasho ku nimi magaalada Gabeelay gaar ahaan xabsiga magaalada halkaas oo ay ku xidhnaayeen 23 qof oo haween ah oo dhalinyaro ah runtii waxaa safar xasuustiisa leh safar taariikhda geli doona dhacdo aan la ilaawi doonin 23 ka hablood ee la soo qabtay oo lagu soo qabtay mudaharaadkii salmiga ahaa ee magaalada Hargeysa ka dhacay ee ay xisbiyada mucaaradka ay soo bandhigeen waxaa runtii xasuus mudan haweenka aanu halka ku soo booqanay waxa ay da'doodu u dhaxaysaa 30 jir ilaa 17 jir waxay ahaayeen hablo isugu jira arday jaamacada dhiganayay qaar nursing dhiganayay oo iskuulka nursing-ka ku jiray kuwo hooyooyina hablo aroos ah oo markaasun aroos ahaa waxa nasiib darro ah hablaha halka ku xidhan markii hore qoysaskoodu meel alaale meel la geeyay cid lagu wargeliyay ma jirto annagana xisbi ahaan meel lagu wargeliyay ma jirto waa la baadi doonayay saddex ka mid ah way xanuunsadeen oo xanuun baa ku dhacay waxa yaab leh oo ummada Soomaaliland inay isweydiiso ah oo taariikhda geli doonta maxkamad allaale maxkamad la soo mariyay iyo sharci halkaa lagu keenay haweenka yarar ee ugubka ee u wixii dalka ah may dhicin mana jirto wixii aynu ka dagaalannay ee aynu diidnay ee dadku oran jireen xun iyo xun ku dhalay baa loolan jiray markaas caarka iyo birmageedadu limit bay ahaayeen laysma lahayn Soomaaliland bay mar dambe waxaasoo kale ku soo noqonayaan haweenka yarar ee ugubka ee hablaha yaryara ee 17 jirka iyo 30 jirka u dhexeeya ee iyagoon qoysaskoodii ogeyn habka afduubka ah halkaa lagu keenay waa mas-uuliyad darro weyn aad iyo aad baan xisbi ahaan uga xunnahay murashaxa madaxweynuhu iyo wafdigii la socday iyo mas-uuliyiintiiba dareen runtii xasuus leh bay ku reebtay ummadda Soomaalilandna way ku reebi doontaa waxa aan u soo jeedinaynaa oo dhawaaq dheer ku leenay waa in dadka xorriyadoodii loo soo celiya jeelashu ma qaadaan ummadda Soomaaliland oo dhan jeel aanay ku xidhnaynin ummadda Soomaaliland ma jirto waxa iyaduna dhaqan cusub ay nagu soo korray ah in dadka markiiba deegaanadooda laga mustaafiriyo iyadoon maxkamad la marin oo ma dheere aad ogtihiin in cadde gude loo qaaday isagoo aan maxkamad marin oo baki ay qaar ku xidhan yihiin oo hablahani ay ugu dambeeyeen oo Gabeelay ku xidhan yihiin maanta dhacdada halka kula kulannay runtii waan u mahadnaqaynaa saraakiisha jeelka oo uu taliyahoodu ugu horreeyo habluhuna way ka mahad sheegteen duruuf baa ku geedaaman garaamka ay helaan iyo waxa la siiyaa aad buu u kooban yahay wax qof bil'aadani ku noolaado runtii ma aha wax hal doolar iyo nus iyo saraati ahi in saddexda waqti ah laakiin intii itaalkooda ah way dadaaleen waanay ka mahad sheegteen
ظروف بدن بلکی کو گذامن آنو گونا انشالله وحی آنو سینی گودهان محبیست کوچرنو سینی کارهان محبیست آرودی لصق قبته حس بگودن لوحه هبله هستن آنو سینی نورکو ورچینی وارنکو ورهای دونا لکن دعذنن دعذن مرغله به روتی نقد دونتا هذل او هذل او هذل او کو هذل بیشی آوردن تعداد دلار او کلیه کدرسو فرینک استو آدرتانا و کو بلش هدبا سیاد گوش بتو ادیگ کافیه فلان گراع حدیق سدید ابر سدید افرگیز اما حدیق لبا ابر لبا افرگیز استعمال شرکت دوگو بلارن گیج سومالیله